ግራ አንድ ነገር ያደረ ካርበን ሆኖ ማለት ሸታ ብሪያን የለበለ ቡቆል ብሪያን የሎሽ ይገና የለ ኩቺ ገለ ይሄው አክባር ከናፈ ደለገማ ዳፈ ቆቆ ይወተማው ሐን ከቆማ ማሐካዘው ጋለሶ ተከረገ ብሮረዩ ያምሩ ሸይሰዩ እምከ ማሐ ቀሰት ማለት ይንደልከ ለሶ ገለይ ወሐብረሸለነ ያም ሶለከ ሶ ቃለይ kaban arday ogiye doos fariista oo dhagax yaa ku fadhiyo ogiye fariye ma inaan arday qura intii ka horeysay jaamacada xamada ugu weynay ee jaamacada qaran karaan tago gabiyada waxa gal jiray saadka hadda wataan kun arday ku gaardena Soomaalida waxa ka tagay jiray 1500 waaye ma way tagay karaan dadka Soomaaliland weel ay ku tagaan ma hayn xamar ragii arday ku tagay baan garanayaa marku tagay arday uga jago dhimanay shaqana mu hereen oo wala garbinay فدار كان سو فنيس او فيصل با كاميدو هون دار كبري عبد القادر شتا كاميدو ام حمد كان با كاميدو نو حاسا كان درجا وين تحاول تجي لما باشا كاميدو سلام برغي جوي كان دور خاطي كده وح علي وحي حمد لو تجي ارض وحدار وبختين اي طب نفس اي بود بادي حاله برغي دم لو بحث حاله لما وجهي كده واتي دن يردين ودمار وهاج عرفت اي دن مودين كل عرفت كلا واي ظروفها اي ارو بلا ارض waaysan qaroobto boqolkiiba 20% markay boqolkiiba 20% ku gareeyaan maxay ka noqonayaan imisaas gudri waxa kale oo aan soo galay isugay tobar may gaar laba tan may gaar maanta wax barashadeen ardayda maanta Soomaalida wax ka dhigata iskuulada maanta ka dhisan iskuula secondary iyo la elementary ka dhisan ama private la ama durdana atay waa 1700 waa xiraaf baad isati waan uga baahdaynaa way jiraan hay'ada United Nations ayaa oo caawiyay inoo dhisay iskuulada oo dalalka burbur oo dhan waxna siya waxna emergency ma hadhe waa sadaqo sadaqada rasuulkiina uu qaadan jiray dadka gobtiina ma qaataan deeman kadi jaamacadda maanta soo doobay ku dhawi ardayda Soomaaliland maanta iskuulada ka dhigta Secondary ga Iraq ka koobad waa 300 iyo 600 900 iyo 900 arday 300 iyo 600 kuriga 900 iyo 800 kuriga 900 iyo 800 macallimiinta ka hawl gasho maanta Soomaaliland waa 12,000 iyo 306 waxa ka furan qol iyo 400 xarumood oo caafimaad oo isku jira dhaqtar ilaa iyo xarun caafimaad iyo MCH oo faafaytoodra adkeeri karta website-ka wasaaradda caafimaadka inta isbitaalka inta referral inta isbitaalka dhammaan laga heli karo specialist-kooda taas kii tagay 2020 ay